qabiil iyo dal iyo qaran waa horaan soo doortay waxaan doortay qarankan doortay waxaan ugu shaqeynayaa si wadaniyad ay ku jirtaan ugu shaqeynaya patriotism ay ku jirtaan ugu shaqeynaya qofkii aqliga raba qabiil inuu dawlad kula dhex joogo ama ciidan kula dhex joogo ogaada meel iga qora waa qof xanuunsan ama waa qof hadda dhashay maxaa yeelay waa soo aragay ciidan iyo dal ku dhisan wadaniyad iyo mabaadii guud waa soo aragnay mabaadiidii wadaniyadda laga tagayna waa soo aragnay oo aan qabiil ka aadnay burburkeedii iyo dhibkeedii iyo halaageedii iyo qaxeedii waa soo aragnay oo ay gaarsiisay saraakiil badan oo pilots ahaa inay baadiye iska aadaan xoolaha iska raacaan meeshii awoogood ay uga soo tageen qarniyo hore ay dib ugu noqdaan ama ay suuqyada ku iibiyaan looska iyo qaraha maxaa yeelay sharafku waxay ku lahaayeen shalay wadaniyadii sharaf ku lahaayeen laakiin markii qabiil ay aaday de waxa soo galaysaa qof kale isbaaradiis marka waa inaa aadaadna isbaaradaada meesha reerkaagu joogina aada wey reerkaagana wuxuu ku siin karo kaliya waa wixii 70 sano 80 sano ay ku noolaayeen oo aan horumar lahayn walaalayaal haddaan doonayno horumar haddaan doonayno inaan la tartanno caalamka haddaan doonayno shacab caafimaad qaba aan qaadanno mabaadiida wadaniyadda ah oo patriotismka ah